Alaabtan waa nafaqo, nafaqo dhaafte waayo oo timaha nafaqeyneyso, timahana bixineyso, timaha badineyso, timahana israacineyso, timahana aflaaqada googa timaha ku haro dhan ka saareyso oo ka nadiifineyso. Sidoo kale nafaqadan timaha way jilcineysaa, timahana furfur xariir ayay ka dhigeysaa, timahana way madoobeyneysaa. Haddaa isticmaashid nafaqadan waxaa u maleysaaba timahaaga inaad jilciso marsato oo kale. Waa jilciso hadda dabiiciya, maasha Allah. Kana bogta hadda video soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajineyno iyo sidaa u samaysaneyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin ku soo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Deniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa sateetel video ku soo aragteen. Qaybta ugu horreysa video ku soo daawateen wixii wara wixii hadala. Qaybta ugu horreysa videoga ayaan ku soo koobnay walaalahayga. Insha Allah markaa hadalka iyo warka hadda kuguma badinaaye. Nafaqadan dheelitiranka oo timaha lagu dayactiraayo, oo timaha bixineyso, oo timaha hadda qurxineyso, timaha dheelitirayso ayaan kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajineyno iyo sidaan u samaysaneyno. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda kasoo tuuranaynaa walaalahayga oo timaha lagu dayactiraayo. Marka hore waxaan soo qaatay digsi alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay baamiya ayaa u baahan tahay. Baaquliga yarka waxaa inuugu jiro baamiya aan soo jarjaray oo dhowr xaba ayaa inuugu jiro. Baamiya ayaan waxaan ku shubanay digsigii inoo diyaarsanaa. Baamiyaha waxaan kaloo ku dareynaa baaquliga yarka oo labadiisa oo biyaa ayaan ku dareynaa baamiyaha walaalahayga. Baamiyihi biyihii markii aan kusoo daray walaalahayga, hadda baamiyaha waan karkarinayaa oo waxaan aadeynaa xagga iyo dabka ayaan aadeynaa insha Allah. Baamiyihii dabka waan soo saaray walaalahayga, waxaan rabnaa baamiyaha inuu noo bislaado oo hadda si fiican inoogu karkaro. Marka waxaan ku karineynaa muddo 7 daqiiqo dhan ayaan ku karineynaa baamiyaha insha Allah. Hadda waa ujeediin baamiyihiisu inoogu karkaraayo, inoogu badbadaayo maasha Allah. Lama rabaa hadda dabka inaa ku ilaawdo, waqtiga baamiyaha waa inaa ilaalisaa. 7 daqiiqo oo keliya ayaan ku karineynaa maadaama aan ku darnay weelka yaraa labadiisa oo biyaha. Waxaan rabnaa biyo yar inay inoogu soo harto oo biyaha badanaa uu ku bislaado. Marka hadda baamiyihii waa inoo soo bislaaday, 7 daqiiqo oo keliya ayaan ku kariyaa. Hadda dabka hatan waa ka damiyo walaalahayga. Waa ujeediin hadda biyihii faraha badnaa uu inoogu soo bislaaday, dhacaan yar ayaa inoogu soo haray. Marka intaasoo kale markuu ku gaaro ayaa dabka ka damineysaa. Inta inuu qaboobaayo ayaan hadda sugeynaa insha Allah. Baamiyihii wuu inoo soo qaboobay, haatanna waan soo shiidayaa. Marka aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaan ku shiidayaa makiinada cabitaanka, sidiisa ugu gadina waa shiida oo keliya. Marka aan soo shiido ayaan hadda isku soo laabanaynaa insha Allah. Waan soo shiiday baamiyihii, isla digsigii ayaan ku soo celiyay. Maasha Allah, hadda sidaas smoothka wax miiritaana kama rabo, waayo baamiya haddaa si fiican u karisid qashin ma yeelanayo. Marka waa kaasa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waxa waaye 1 qaando waranga ayaan ku daraaya walaalahayga. Warangadana waa inu tusinayaa. Warangada waatana waa alaabtan baketkiina ugu jirto, konfalo ama warango sidii aad u taqaanid. Waa warangadii xalwada lagu karinayo waayo walaalahayga. Waxaana ka helaysin supermarketka, dukaanka, meel walba ayaa lagu iibiyaa. Warangadii iyo hadda waxaan isku qasaaya iyo baamiyihii ayaan isku qasaaya oo si fiican isku dhexgelinayaa. Warangadana hadda maasha Allah timaha qurux ayay ka dhigtaa. Aflaaqada way ka dhameysaa, timahana way bixisaa, way israacisaa, lagama sheekeyn karo. Hadda warangadii iyo baamiyihii hadda markii aan isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas ayay hadda inoogu soo baxday maasha Allah. Haatana waxaan ku celinaynaa hadda dabka, xagga iyo dabka ayaan aadeynaa walaalahayga. Alaabtii dabkan soo saaray waan ku soo daaray. Alaabtan waxaa la rabaa dabka inay aad iyo aad ugu gaabisaa la rabaa. Walaaqitaankana waa inaad ka joojin, 2 daqiiqo oo keliya ayaan ku karineynaa bis. Hadda 2 daqiiqo ka badan lama rabo inaa warangada iyo baamiyaha isku karisid. Walaaqitaankana inaad ka joojin la rabaa, hadii kale bur la qayi kaa yeelanaysaa. Dabkana waa inaa aad iyo aad ugu gaabisaa alaabtan si aysa kaaga gubanin. Waana inaad ka taxadartaa oo hadda walaaqitaanka aad ka joojin. Alaabta hadda markii aan 2 daqiiqo isku soo karinay, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Ujeedin hadda wax bur la qamalahan smooth waaye. Marka haatan dabka waan ka daminayaa, intay wax yar inoo qaboobayso ayaan sugeynaa insha Allah. Marka inoo qaboobdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabtii waa inoo soo qabowday maasha Allah. Waxaan soo qaatay weel yar, weelkaas yar ayaan hadda ku shubanaynaa. Ujeedin maasha Allah tabaarakallah. Wax qashin qashin malahan, wax taagtaaga malahan, wax bur la qamalahan smoothkaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Lagama sheekeyn karo hadda nafaqadeenii fududeed sidaasay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxaa u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Hadda marka sida isticmaalaysa waxaa samaynaysaa, marka hore nafaqada diyaarsanaysaa, kabacdina timaha
waad qabaneysaa, waa shanleyneysaa, waa kala bareysaa, timaha ayaad nafaqada marsaneysaa, timaha meesha kasoo baxdo lafta salka ayaa marka hore uga bilaabaysaa oo ku masaajeyneysaa, kabacdina timaha dhinacyada geesaha ayaa marineysaa, kadibna timahoo dhan ayaa wada gaarsiineysaa oo wada marsaneysaa. Markii aa intaasaa samaysay, timaha waa duubeysaa. Markii aa duubtid, waxaa soo qaadaneysaa bacda madaxa la gashto ayaad gelineysaa madaxa, waxaad ku joogeysaa nafaqadan hal saac ayaa madaxa ku huurineysaa oo bacda kula joogeysaa. Kadib marka hal saac aa ku joogtid, waad iska dhaqaysaa nafaqadan. Markii hore aa nafaqada isticmaalaysaa, hadii timahaaga nadiif ku ahaayeen condition hair ama nafaqo ayaad iskaga dhaqaysaa nafaqadan. Laakiin haduu madaxaaga wasaq ahaa, markii hore isticmaalaysid shampoo ayaad iskaga meereysaa. Markii aa timaha miirtid, waa qalajine, waa saliideyneysaa, waa duuduubaneysaa. Maasha Allah, hadii timahaaga markaas ayaa ka dareemeysaa markaa nafaqada marisid, jileecooda iyo quruxdooda adaa ka yaabi doontid. Wixii aflaaqa timaha kaaga jira ama timo googo oo timaha kaaga haro dhanna dho ayay kaasoo dhahayaan. Maasha Allah, nafaqadan isbuuc kasta hal maalin ayaad ka isticmaalaysaa. Muddo hal bilaad ah si toos u wadid, oo wiik kastana hal maalin ah ka marsatid, hubaal timahaaga isbedel weyn oo degdeg ah ayaad ka dareemeysaa. Insha Allah, timahana way kuu baxayaan, dhabarkiina kuu tagayaan. Sidoo kale nafaqadan timaha kliima bixineysee, timaha jileecay ka dhigeysaa furfur, timahana way madoobeyneysaa, aflaaqadana timaha way ka dhammeyneysaa. Timaha ku hareen oo kale, aflaaqada oo googo ah wuxuu dhan way kasoo saareysaa oo way kasoo nadiifineysaa. Timahana qurux ayay ka dhigeysaa, way israacineysaa. Insha Allah, marka ila soo tijaabiyo oo haddii igala faa'iideysta walaalayga, insha Allah. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas, iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambo xiiso leh, iyo aniga inii sido fiidiyo kale cusub walaalayga. Fiidiyogaana sii sheer gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadii aad ku cusubtaan, hadii soo dhowow, minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe kare, inoo like kare. Hadii aad horay inoo la joogtana, waad ku mahadsantahay mar walbo sida quruxda badan aa inoo la joogtid. Hadii aad fiidiyoga aad daawatidna, hadde like taa naga ilaawin, waayo like taa waa dhiirigelinteena koowaad.